soo dhawaada asxaabta kuna soo dhawaada mar kale iyo falanqaynta guud ahaaneed ee ku saabsan caalamka. Dunida meelo badan ayay xasarada ka jiraan, meel walba waan dul istaagi doonaa. Kaniiniya ayaa la bilaabay Ukrain in laga isticmaalo, kaniiniyadaas oo la sheegay in looga gaashaamanayo nukleerka dowladda Ruushka. Qaraxyada laga maqlay gudaha dalka Kuuriyada Koonfureed iyada oo loo jawaabayo Kuuriyada Waqooyi. Saldhigyada qaraxyada xooggan ay ka dhaceen ayaan eegi doonaa. Shiinaha iyo Ruushka oo ka hor yimid qorshe Maraykanka uu doonayo in golaha ammaanka ee qaramada midoobay kulan degdeg ah isugu yimaadaan lagana wada hadlo arrinta Kuuriyada Waqooyi, jawaabta iyo hadalka adag ee madaxweynaha dowladda Turkiga iyo fariinta Maraykanka loo diray, xasarada kale ee ka taagan gobolka Qowqaas, maxaa ka soconaya Itoobiya, muxuu yahay markabka dagaal ee xambaari karaya diyaaradaha ku hubaysan hubka nukleerka ee Maraykanka u dirayo ee biyaha Kuuriyada Koonfureed, yaa isaga taasi kale xisaabtamaya, iyo arrimo kale oo aada u xiiso badan ayaan qaybtan ku falanqaynayaa qodobada aan ku soo koobi karin. Qaybtan waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobno macluumaadyada nala soco. Ha hilmaamin inaad laag saarto muuqaalka, sidoo kale ka dhiibata aragtidaada qodobka ku soo jiita. Kuuriyada Koonfureed ayaan soo koobayaa. Wararka naga soo gaaraya dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaya in saddex qarax oo aad u waaweyn ay ruuxeen saldhigga ciidamada cirka ee dowladdaasi Kuuriyada Koonfureed, halkaas oo la sheegay in ay yaaleen maraakiib aad u tira badan oo ilaa iyo 8 markab lagu qiyaasay iyo 19 ka mid ah gantaalada ee Kuuriyada Koonfureed ee diyaarisay si loogu jawaabo Kuuriyada Waqooyi. Saldhigga ciidamada cirka ee Gangnong lagu magacaabo ee ku yaalla xeebta dhanka bare ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa wararku waxay sheegayaan in qaraxyo waaweyn ay ruuxeen. Qaraxyadan waxay ku soo beegmeen xilli dhoolatus xooggan oo caalami ah Kuuriyada Koonfureed ay martigelinayso, kaas oo ka socda meel ku dhow dekedda magaalada Bohang lagu magacaabo ee dhanka Koonfureed, waxaana ka qayb galaya Maraykanka, Jarmalka iyo dowlado badan oo dhanka gobolka. Dhammaan dhoolatusyadaasina waa mid loogu jawaabayo Kuuriyada Waqooyi. Macluumaadka waxay sheegayaan in mid ka mid ah gantaaladii hawada loo riday uu dib u soo laabtay maadaama sidii loogu talagalay uu uga soo bixi waayay tijaabada, taasi oo keentay inuu ku dhaco meel aan sidaasi kaga sii fogeyn saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Kuuriyada Koonfureed. Laakiin si rasmi looma sheegin in gantaalkaasi uu soo laabtay, sababna uu ahaa qaraxyadan iyo inay jirtay cillad kale oo gudaha saldhiggaasi ka dhex dhacday. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed waxay baahineysaa in qaraxyada ay u badan tahay in gantaalkii hawada loo diray uu dib u soo laabtay, lana garanaynin cilladda ku timid, taasi oo loo malaynayo inay sababtay ilaa iyo 3 qarax oo waaweyn oo laga maqlay gudaha saldhiggaasi. Dowladda wax wara kama aynay soo saarin. Muuqaalada la duubay waxay muujinayaan saldhiggan oo gantaalkii uu ka baxayo, daqiiqado kadibna muuqaalada waxay duubeen isaga oo holcaya. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa. Caalamka warka loogu hadalhaa inta badan yahay maanta wuxuu ku saabsan yahay maamulka magaalada Kiev. Waxay sheegeen in ay dadka ay bilaabeen inay u qaybiyaan kaniiniga potassium, kaasoo la sheegay in la dhigayo xarumaha dadka gantaalada ay kaga dhuuntaan. Ujeeddadu waxaa lagu sheegay marka si ay dadka ugu diyaar garoobaan weerar kasta oo dhanka nukleerka ah oo Ruushka uu ka geysan kara caasimada dalka Ukraine. Kaniinigan waxaa la sheegay qofka inuu ka caawin karo in jirkiisa uu iska xiro nuugista shucaaca waxyeelada leh ee qanjir candhuufeedka thyroidka, haddii la qaato ka hor ama isla marka qofka uu u bambixi rabo shucaaca kahfalka nukleerka. Dadka caafimaadka ku takhasusay ayaa arrimahaasi noogaga wanaagsan, iyaga ayaana weydiinaynaa suuragalnimada in kaniinigan nukleerku wax ka tari doono. Kaniinigan ayaa waxa loo qaybin doonaa marka dadka degan meelaha wasaqaysan ee shucaaca nukleerka haddiiba ay dhacdo baahi noocaasi ah oo daruuri u noqonaysa haddii weerar dhanka nukleerka uu ka dhaco gudaha dalka Ukraine, gaar ahaana magaalada Kiev oo ah goobta aadka looga baqanayo. Madaxweyne Vladimir Putin haddii dagaalka sidii uu doono u noqon waayo, waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah inuu adeegsado hubka nukleerka. Waqti xaadirkan marka waxa cabsida dadka aad ugu sii kordhay waxay tahay inuu soo dhaqaaqay gujiskii Belgorod loo yaqaanay oo ah midka ugu weyn dunida, islamarkaana awood u leh inuu qaado nukleerka loo yaqaano midka ee Poseidon, kaasi oo Ruushka uu sheegay in uu gabi ahaanba kicin karayo dhulgariir gaaraya ilaa iyo 1600 oo caagood oo magaalo xeebeedyo badana, kuwaas oo dhulka uu ku diri karayo. Bishii July ee sanadkan ilaa Agoosta dhammaadkeedii ayaana la sheegay in nukleerkaasi ama gujiskaasi nukleerka xambaari karaya uu soo dhaqaaqay. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa.
kooriyada koonfureed waxaa lagu waramayaa iyada oo mareykanka kaashanaysa ilaa afar gantaal inay ku weerartay ama ay ku tuurtay dhanka iyo biyaha dhanka bari ee dalkaasi kooriya waxaana looga jawaabaya waxay tahay maalintii shalay markii dowladda kooriyada waqooyi ay hawada jabaan ay dulmarsiisay mid ka mid a gantaalada balastiga ah dhowlatus wada jir ah oo ay sameynayaan kooriyada koonfureed maraykanka iyo dowlado kale ayaa dhanka gobolka ka soconaya maraykankana si weyn ayuu kaga soo horjeedaa awoodda sii kordhaysa ee dowladda kooriyada waqooyi kadib markii marka kooriyada waqooyi ay gantaalkaasi balastiiga ay dulmar siisay hawada dalka jabaan maraykanka codsi ayuu u diray golaha ammaanka ee qaramada midoobay kaa oo ah in maanta oo arbaco ah la kulmo laakiin shiinaha iyo ruushka ayaa ka soo horjeestay codsiga maraykanka ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay wuxuu ahaa in laga wada hadlo kooriyada waqooyi iyo gantaalkii balastiiga ahaa ee ay dulmar siisay hawada dalkaasi jabaan ee shan sano kadib laakiin labada dowladood ee sida weyn u taageersan kooriyada waqooyi ee shiinaha iyo ruushka ayaa codsigani ka soo horjeestay dowladaha ingiriiska faransiiska albaniya norway ireland iyo kuwo kale ayaa taageeray codsiga dowladda maraykanka ee ah in kulan deg deg ah golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay isugu yimaadaan arrintan waxay timid marka iyada oo wakaaladda wararka yonhab ay baahisay macluumaadka ku saabsan in markabka dagaal ee maraykanka uu leeyahay ee xambaari karaya diyaaradaha qaadaya madaxyada nukleerka uu u jihaystay dhanka iyo kuuriyada koonfureed xeebaheeda marka maraykanka maraakiibta halkaasi u diraya cid kale xisaabtamaysa ma jirto laakiin isaga wuxuu la xisaabtamayaa ruushka kuuriyada waqooyi shiinaha iyo guud ahaan caalamka dowladaha ku yaalla ma cadda golaha ammaanka ee qaramada midoobay haddii labadaasi dowladood oo shan iyo tobanka xubnaha ka ahaa ay ka soo horjeesteen kulankooda in golaha ammaanka si qarsooday u kulmi doonaan ama si waadaxa oo bannaanka taalla ay maanta ay u kulmi doonaan laakiin diblomaasiyiintu waxay rumaysan yihin kulankan aanu dhici karin waqti xaadirkan sida ayaad u aragtaa macluumaadkaasi qaybta hoose aragtidaada ku reeb madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayib erdogan xalay waxa uu jeediyey khudbad soconaysa ku dhowaad afartan iyo lix daqiiqo waxaana uu ka hadlay magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga xilli uu ka qayb galaya munaasabad mawliidka lagu xuseeyey madaxweyne erdogan khudbaddiisa inkastoo dhinacyo badan ay taabanaysay hadba qayb ayaan ka soo qaadan doonaa qaybta ugu xasaasisan ama ugu xiisaha badan ee ku saabsan waaqiciga waqti xaadirkan caalamka ka jira si gaar ahaaneed qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waxa uu soo hadal qaaday oo uu cambaareeyey codsi dowladda griiga u jeedisay maalintii talaadada dowladda maraykanka taa oo ahayd in griiga maraykanka uu ku taageero dagaalka ka dhankaa dowladda turkiga waxaana erdogan uu sheegay in ay garanayaan halka xaajadu ay ka jirto jawaabta ay ka bixin doonaanna ay tahay mid lama huraana oo aanay cidna kaga gaban doonin waxa uu sheegay in maraykanka uu si weyn u taageersan yahay dowladda griiga gaar ahaanna dowladda maraykanka waxa ay griiga ku taageeraysaa hubka noocyadiisa kala duwan kuwaas oo la geeyey qaar ka mid a biyaha baxrul ijan ama badda ijan loo yaqaano oo ay ku yaalaan jasiirada dhowr ah oo ay labada dowladood ay ku muransan yihiin la taliya ammaanka qaranka ee dowladda maraykanka jack sullivan ayaa magaalada istanbul lagula kulmay waxaana loo sheegay sida turkiga uu aad kaga walaacsan yahay maraykanka iyo sida uu u hubaynayo dowladda griiga waana cabsi weyn oo turkiga haysata mustaqbalka in griiga lagu hubeeyo dhibaato kalena ay kaga timaada dhanka iyo xuduudihiisa ra-iisul wasaaraha dowladda griiga ayaana la sheegay codsigani taageerada ah inuu maraykanka isaga si gaar ahaaneed ugu diray taa oo ah in lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ah dowladda turkiga madaxweyne erdogan waxa uu yidhi ra-iisul wasaarow codsiga aad weydiisatee maraykanka ee annaga naga dhanka ah wuxuu doonaba ha ahaado mar walba waxaan qaadi doonaa tallaabada lagama maarmaanka ah waynu samayn doonaa si kastoo aan kaga hortegi karayno waxa aad nala damacsan tihiin ayuu yidhi madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayib erdogan tan iyo 8-kii sebteembar diyaaradaha dagaalka ee daroniska ee dowladda turkiga ayaa sawiro kala duwan waxay ka soo qaadayaan jasiiradaha ku yaala biyaha baxrul ijan jasiiradahaas oo la sheegay in la geenayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay dowladda griiga leedahay hubkaas oo u badan taangiyo maraykanka uu ku taageeray dowladda griiga haddii aan eegno dalka swiden dowladda swiden waxaa lagu waramayaa in ay xirtay dhammaanba goobaha la qarxiyey ee dhuumihii shidaalka ahaa ee nord stream 2 dhuumahaas oo la sheegay in qaraxyo kala duwan ay la kulmeen qaarkood shidaalka ay sii daynayaan ilaa waqti xaadirkan
baaritaan ayaa halkaasii dawladda Sweden ay sheegtay inay ka sameyn doonto. Biyaha baddaasi ayayna sheegtay gabi ahaanba in laga joojiyo in maraakiibta kala duwan ay isticmaalaan. Sidaani oo kale ee golaha cadaaladda ee dawladda Sweden ayaa amarkaasi soo saaray maalintii shalay si baaritaan loo sameeyo laguna ogaado in shidaalkii uu aad u sii yaraanayo, sidoo kalena la doonayo in loogu ogaado cidda sida rasmiga kaga dambeysa qaraxyadaasi. Hay-adda sirdoon ee dowladdaasi Sweden baaritaano hordhac ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay hayso caddaymo muujinaya inay si weyn ugu kalsoon tahay inay bannaanka ay soo dhigi doonto marka la dhammaystiro baaritaanadani. Labada dowladood ee Sweden iyo Denmark mas-uuliyiintooda ayaana ku dhawaaqay in maraakiib ay leeyihiin dowlada cadow ah ay qaraxyo ay la eegteen ee dhuumahana shidaalka ah, waana taasi midda keentay dhuumaha shidaalka inay sii daayaan, halis weyna laga baqayo inay ku abuurto labadani dowladood iyo sidoo kale xeebahooda. Haddii aan arrimaha Itoobiya u soo laabanno, dagaalkii ka dhacay deegaanada dhanka buuraha ayaa u muuqanaya inuu aad u sii xoogaysanayo. Dagaalkaas wuxuu sababay khasaare noocyadeeda kala duwan leh, maadaama dhinacyada kala duwan ay soo adeegsanayaan hub aad u culus. Midowga Afrika warqad casuumaad ayuu u diray madaxweynaha Tigreega Debretsion, taasi looga codsanayo inuu ka qayb galo wadahadallada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya la filayo inuu kaga furmo Koonfur Afrika 8-da bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar. Sida ku qoran warqadda, madaxweynaha Tigreega ayaa codsigaani u diray gudoomiyaha midowga Afrika Muuse Faki, isagoo ka codsanayo in uu durba uu ka soo jawaab celiyo codsiga loo diray. Dad badan ayaana habka qoraalka warqaddaani saluugay, iyagoo sheegaya inay tahay mid been abuura, balse sida ku qoran waxay ka soo baxday midowga Afrika. Waxaan diyaar aan u nahay inaan hannaan nabadeed oo adag oo la aamini karayo oo dhexdhexaada aynu la yeelano dowladda, sidaasi waxa yidhi taliyaha ciidamada Tigreega kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Waxaana uu sheegay wadahadalladaasi in la doonayo inay noqdaan kuwa midho dhala. Deegaanka canfarta ciidanka milatariga Itoobiya ayaa la wareegay laba magaalo oo muhiim ah oo Yaalo iyo Fokeysa ah. Labadaasi magaaloodna waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa istaraatiiji ah oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku hanweynayeen inay gacanta ay ku dhigaan. Dhinaca kalena ciidanka Liyu Boolis ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen magaalada lagu magacaabo Quraacle oo ka tirsan degmada Yeed. Sidoo kalena waxaa lagu warramayaa in deegaano ka tirsan gobolka Bakool sidoo kale dagaalo adag ay ka dhacayaan maanta, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa guluf colaadeed oo aad u daran ay ka jiraan, laakiin waxaa la yaab leh in ciidan dhan oo howlgal qaadaya sawirro laga soo qaado, muuqaalo laga soo duubo, lana sheego halka ay u sii jeedaan. Waa wax ku cusub dagaalada iyo geyiga Soomaaliya 2022. Falanqayntii qaybta waa nagaynta. Falanqayn la mid ah intaan ku kulmi doono.